Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marweyn kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga qaybteeda firiiga oo aan ku baranayno Garaadkaab Academy. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago fursad suuqa ka jirta weli ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka ugu horeysana waxaan rabaa dadka nagu cusub oo marka channelkeena ku cusub inaan u sheego inaan halkaan aan kusoo gudbino waxyaabo fara badan oo la xiriira tiknoolajiyada iyo sidoo kale horumarinta shakhsiyadda. Aan halkaan kusoo gudbina kaliya maahan inaan kusoo gudbino halkaani cryptocurrency oo kaliya. Halkaan waxaan kusoo gudbinaa waxyaabo fara badan ama xirfado fara badan ayaan kusoo gudbinaa. Haddii ay tahay e-commerce-ga sida loo sameeyo, haddii ay tahay web designing-ka sida loo sameeyo, haddii ay tahay marka xisaabaadka iyo waxyaabaha la xiriira software-ada la xiriira sida loo isticmaalo, haddii ay tahay sidoo kale graphic design-ka sida loo sameeyo, video editing-ka, dhammaan qeybahaas iyo qeybo ka badan aan channelkaani uga hadalnaa. Balse bilooyinkii ugu dambeeyay waxaan aad uga hadlaynay oo diiradda aan saaraynay ayaa waxay ahayd marka cryptocurrency-ga. Koorsadaasi ayaan diiradda saaraynay oo aan ku baraynay dhalinyarta Soomaaliyeed qaab bilaash ah oo free ah ayaan halkaani ugu la wadaagaynay wixii aqoon ah oo aan marka aan ka dheernahay dhalinta Soomaaliyeed marka oo aan kusoo kabi karno xirfadahoodii iyo aqoontoodiiba insha Allah tacaala. Haddii aad nagu cusub tahay marka fadlan channelka kusoo biir oo subscribe ta inoo saar. Haddii horeyna la joogtay waad ku mahadsan tahay adiguna sidoo kale fadlan like ta iyo commentiga iyo share ta marka la wadaag asxaabtiina walaalihiina oo u baahan cilmigaani si ay uga faa'iideystaan ayaguna. Okay, maanta waxaan rabaa marka inaan suuqaani aan ka hadalno. Weliba suuqa weli wuxuu bixinayaa fursadihiisii ugu dambeeyay sanadkaani ama bull-rankigaani inta uusan bilaaban si sax ah u bilaaban ayuu bixinayaa. Haddii aan tagno marka ama aan isla fiirino qaybtaani lagu magacaabo coin market cap-ka ayaan joognaa. Coin market cap-ka marka aad soo gasho waxaad arkaysaa waxyaaba ugu horeeya halkaan kaaga soo muuqanaya. Halkaan waxaa lagu leeyahay trending coinska trending-ka ahaa ayaa halkaan kaaga muuqda. Haddii aad dhahdo marka Bitcoin ayaa ugu horeysa 96,682.61 dollar ay maraysaa. Sidoo kale Beera ayaa ka mid ah oo iyaduna qiimaheeda intaasi uu yahay 7.53. Waxayna ku jirtaa Beera marka 653.23% ah oo faa'iido ay sameynaysaa lagu leeyahay. Oft ayaa ka mid ah iyaduna sidoo kale waxaad u jeediin marka Ethereum ayaad u jeediin 2,713 dollar marayso. Ethereum waan ka hadli doonaa coinska aan rabno inaan ka hadalno maantay ayuu ka mid yahay. Sababtoo ah haddii aad xasuusatiin dadkii nala soo bilaabay qeybahan cryptocurrency-ga casharadii ugu horeeyay laga soo bilaabo ilaa iyo casharkaani maanta aan rabo Ethereum inaan uga hadalno. Ethereum kuma jiro ama kuma soo qaadanaynin inaan magac dhowno oo magaciisa iyo qiimaha markaasi uu maray aan sheegno kaliya laga yaabo, balse Ethereum maalgashi ahaan marka kuma soo qaadanaynin, balse maanta waan arki doonaa. Okay, qeybahan ayaa marka trending coinska ka mid ah. Trending on DEX scan-ga isiguna waxaa ka mid ah qeybahani. DEX scan-ka waxaa ku jira marka coinskani ayaa ku jira ayaa lagu leeyahay oo mid walbana weliba dhaqaaq fiican sameeyay oo 898% ayuu sameeyay coinkani oo ku dul dhisan Solana. Sidoo kale coinkani asiguna ku dul dhisan Rock Ball-kani asiguna wuxuu sameeyay 4,596% ayuu sameeyay oo faa'iido ka waran oo qiimihiisana waa 0.00000034 waaye ama $0.334 ayuu marayaa. Ka waran qofkii marka coinkani $100 ku maalgashaday ama $50 ama $1,000 ba ku maalgashaday ka waran oo intaasi oo dhaqaaqa u sameeyay 4,596% ayuu sameeyay ka waran marka lacagta uu helay qofkaasi ma qiyaasi karta. Okay, sidoo kale Anon ayaa ka mid ah Solana ayuu ku dul dhisan yahay. waxaa kaloo ka mid ah Doghead ayaa ka mid ah Solana ku dul dhisan 200 ayuu sameeyay siguna 41% ayuu sameeyay. Market cap-ka guud ahaan waxaad u jeedin 3.15 trillion inuu yahay aad u jeedin.
fear and greedki ayaad u jeedin oo 35 ayuu maraya fearga halkaani marka waxyaabahaasi ayaad ka arkaysaa sidoo kale qeybahan haddii aad hoos usoo degdeen waxaad arkaysin dhammaan marka qeybahan ayaa ku jira halkaani NFTski ayaa ku jira categorieski ayaa ku jira tokenski waaye halkaani sidoo kale memegi waaye AI waaye agentski waaye DeFi waaye halkan waxaad arkaysaan sidoo kale gainerski ayaad arkaysaan halkan most visited ay ku qoran tahay haddii aad ku dhufato waxaad arkaysaa coinska inta ugu badan ee lasoo booqanayo oo la fiirinayo dadku ayaad arkaysaa marka qeybahani hadda waxay noo dooran marka 24 saac 6 saac ayaad dhihi kartaa 1 saac ayaad dhihi kartaa 7 dayski ayaad dhihi kartaa okay intaas yar macluumaadka marka aan uga gudubno waxaan rabaa inaan sii gudugalno marka casharkeenan maantay casharka oo aan uga hadli doono marka coinska weli marka fursadda bixinaya jaaniskooda marka uu yaalo ayaan insha Allah rabaa inaan idinla wadaago haddaba marka coinka ugu horeeya maanta aan ka bilaabayno waa Ethereum oo ah coinka labaad guud ahaan suuqa cryptocurrency-ga ayaan insha Allah taala aan ku bilaabi doonaa casharkeenan maanta Ethereum haddii aan isla eegno hadda qiimihiisa ama price-kiisa waa $2,719 ayuu maraya waxaana u jeedin 4.19 marka ayuu ku jira oo khasaara ayuu ku jira one day-ga haddii aan fiirino market cap-kiisa waa 327.79 bilyan waaye volume-kiisa halkan waxaad u jeedin 29.83 bilyan inay tahay ayaad u jeedin 24 hours-ka Ethereum marka coinkani hadda wuxuu marayaa meel oo marka xasaasi ayuu marayaa weliba intan iyo ka hoos ayuu gaaray maalmihii la soo dhaafay ilaa iyo waxaan arkayay Ethereum asigoo jooga marka 2,500 asigoo jooga ayaan arkaynay marka aan leeyahay marka Ethereum hadda qiimihiisa intaas ayuu maraya balse waxaa la saadaalinayaa Ethereum inuu gaari karo burankigaani January 15teeda iyo wixii ka dambeeya ilaa iyo November sanadkaani gudihiisa ama bisha November ilaa laga gaarayo inuu sameyn karo Ethereum lacag fiican oo sameyn karo meel fiican uu gaari karo ilaa iyo dadka ay sheegayaan marka inuu gaari karo Ethereum 6,000 7,000 ilaa iyo 8,000 inuu gaari karo ay sheegayaan dadka marka la saadaalinaya maahan wax anigu aan sheegayo ama anigu aan idin leeyahay waa saadaalinta dadka marka suuqani ku hel dheer ay sheegayaan ama ay saadaalinayaan waaye marka Ethereum marka haddii aad wado marka dadku isku mid maahan inkastoo dadka hadda nagu xiran xoogo marka dhalinyar ay u badan yihiin janalkana xoogo marka dad sidaas u badan weli aanan ku xirnayn weli 2,000 iyo dhowr aan marayno marka waxaa laga yaabaa hal qof iyo laba qof iyo dhowr qof inay ku jiri karaan oo awooda inay maalgashi ay ku samaysan karaan maadaama bini'aadamku isku mid aysan ahayn marka haddii aad awoodo marka Ethereum waa maalgashan kartaa oo marka qiimahan iyo qiimo ka hooseeya haddii aad ku aragto xitaa qiimahan haddii aad ku aragto oo aad awoodo waad ku maalgashan kartaa balse xoogo oo dhowr maalin iska sugayaan ku dhihi ilaa iyo 10 ilaa iyo 12 meelahaasi fursad kale inuu bixiyo ayaa laga yaabaa marka kaadi hadda ha maalgashanin oo fikirkayga oo kaliya ha ku maalgashanin adiguna sameey do your own research cilmi baaristaada adiga ku gaarka samayso kadibna alle tala saaro kadibna sidaasi ku maalgasho marnaba ha ku maalgashanin qof taladiisa oo kaliya ha ku maalgashanin lacagtaada intaasi kadib marka Ethereum qiimahaasi ayaa marka loo saadaalinaya oo aan ka socon doonaa coinkeena labaad oo aan rabo inaan idin kula wadaago maantay waa coinka lagu magacaabo Solana Solana marka aan dhahno kadib Solana price-keeda hadda waa 193.23 ay maraysaa waxayna ku jirtaa 4.37% ay ku jirtaa one day-geeda halkaani market cap-keeda waa 94.24 bilyan waaye volume-keeda 24 hours-ka lacagta soo gashay Solana waa 4.14 bilyan waaye marka saad u jeedin Solana waxay ku jirtaa minus ay ku jirtaa oo xoogan one day aan joognaa hadda balse haddii aan dhahno 7 day-ga sidoo kale waxaad arkaysin minus ay ku jirtaa weli marka Solana haddii aad xasuusataan oo la socoteen suuqani waxay gaartay $290 ay gaartay oo all time high ay samaysatay bishii la soo dhaafay dhexdeeda haddaba marka Solana iyaduna waxay ka mid tahay coinska la saada
saadaalinayo rajada weyna laga leeyahay burrankigani ay ka mid tahay ilaa iyo dadku waxay sheegayaan ilaa iyo 500 inay gaari karto Solana ilaa iyo 800 inay gaari karto ilaa iyo $1,000 ay gaari karto ay saadaalinayaan marka balse waxaad xasuusanataa haddii aysan gaarin Solana burrankigani xitaa ilaa iyo $1,000 aysan gaarin mustaqbalka dhow way gaari doontaa midaasi shaki kuma jiro marka Solana haddii aad awoodo hadda weli waxay joogtaa meel fiican ay joogtaa haddii aad aragto 180 170 meelaha si aad ku aragto Solana inaad marka maalgashi aad ku samaysato haddii aad awoodo midaasi aan kula talin lahaa okay haddii aan ka socono coinkeena inoo xiga asiguna waa coinka lagu magacaabo J-Link wuxuu ka mid yahay coinska asiguna qiimaha badan leh ayuu ka mid yahay J-Link sidoo kale wuxuu ka mid yahay coinska maalgashiga igu jira ayuu ka mid yahay anigu hadda qiimahani hadda asiga uu joogo ka badan ayuu marka weliba igu maalgashanahay qaar ka mid ah qaarna DC ayaan ku samaystay suuqa hadda marka uu soo daatay ayaan DC ku sameeyay oo wax ka sii iibsaday balse lacagta ugu badan igu jirta J-Link way ka badan tahay xilliga aan iibsanayay $18 way ka sareysay marka weli Janis aad haysataan idinku suuqani mar walba fursad ayuu bixinayaa Janis ayuu bixinayaa qofka marka maahan suuqa inuu ka tagay waqtiga inuu ka tagay maahan waxay ku xiran tahay dadaalkaaga fikirkaaga ka go'naashahada iyo mindsetkaaga ay ku xiran tahay J-Link haddii aan fiirino marka qiimaheedu hadda $18.81 ay maraysa 4.45% ay ku jirtaa one day-ga oo khasaaro ah ama hoos u dhaca market cap-keeda waa 12 bilyan waaye 24 hours volume-ka lacagta soo gashay waa 531.57 milyan waaye saad u jeedin weli waxay ku jirtaa marka minus xoogan ay ku jirtaa saad u jeedinba ilaa iyo 19 aad u jeedin meelahaasi marka 19 marka J-Link haddii aan fiirino all time high-geeda ilaa iyo meelahan aan tagno waxaad u jeedin inay gaartay $49 inay gaartay markii ahayd marka bisha shanaad ama shanta bisha toddobaad 2021 ayay qiimahaasi ay gaartay all time high-geeda haddana 19 ay maraysaa waxaa la qiyaasayaa marka all time high-gan inay dhaafi karto ayaa la qiyaasaya oo la saadaalinaya ama ay gaari karto meesha ugu yar ayaa la saadaalinaya J-Link marka J-Link qofkii marka xoogoo lacag haysta marka weli uusan suuqani ku soo beerin oo raba hadda inuu ku soo beero waa uu maalgashan karaa oo meel fiican ay joogtaa halkan iyo halka hoose haddii aad ku aragtana waa Janis ka sii fiican waaye iduna marka sidaas la soco kadibna waan ka socon doonaa coinkeena inoo xiga waxaan tagi doonaa ama aan uga hadli doonaa coinka lagu magacaabo Avalanche ama Avakis ayaan uga hadli doonaa runtii haddii aad gadaal u raacdo muuqaaladii aan ka soo hadlaynay coinskani Avalanche waxaan arkaynay iyadoo marayso $36 $37 xitaa $40 iyadoo maraysa ayaan soo aragnay balse hadda waxay joogtaa $24 oo keliya haddii aan fiirino intaanan wax kaleba aan tagin all time high-geeda haddii aan fiirino $128 ay gaartay 78 markii ahayd bisha 11aad 2021 burrankigii la soo dhaafay ay ahayd kadibna waad u jeedin marka haddana waxay maraysaa 24 ka waran marka haddii ay gaarto ugu yaraan all time high-geeda ay ku gaarto oo ah $128 ay ku gaarto ka waran adigoo ku soo iibsaday marka $124 ama wax ka hooseeya halkaasi aad kaga soo iibsatay marka marka weli waxaad ku jirtaa oo saad u jeedin minus xoogan ayaa ku socda saad u jeedinba Avalanche iyaduna waxay ka mid tahay marka coinska maalgashiga lagu sameyn karo ayay ku jirtaa oo weliba la saadaalinayo inay meel fiican ay gaari karto burrankigani 2025 okay Avalanche ama Avakis iyaduna waan ka socon doonaa coinkeena inoo xiga oo aan rabo inaan idinla wadaago waa coinka ku jira kaalinta afaraad suuqani ku jira already kaalinta saddexaad ayuu ku jiray XRP dhowr maalin ama maalmihii la soo dhaafay ama isbuucyadii la soo dhaafay balse waxaa ka saaray mar kale Tether ayaa booskaasi ku soo laabatay oo marka legdan kula jirta waxaa lagu qiimeeyaa market cap-ka ayaa lagu qiimeeyaa qaybtani rankigani sidaa darteed marka Tether ayaa marka market cap-keeda ka soo sare maray XRP kaalinta
afraad ayayna soo gashay. Marka XRP marka saad u jeediin asiguna waxa uu marayaa hadda 2.29 ayuu marayaa 6.33% oo khasaaro ama minus ayuu ku jiraa 1 day-ga. 7 day-ga haddii aan fiirino sidoo kale oo aan arki karnaa minus xoogan ayuu ku socdaa weli. Halkan waxaad u jeediin 2 halkan 2.1 ayuu imaaday 2 bisha 2025 oo ah marka dhowr maalin ka hor waay weliba 2.01 ayuu soo gaaray XRP ilaa iyo $3 above ayuu gaaray asiguna xitaa ma yareysanayo. haddii aan fiirino $3.09 ayaad u jeediin. marka asigoo heerkaasi uu gaaray XRP ayaad hadda waxaad arkaysaan marka inuu joogo marka qiimo aad u hooseeya ilaa iyo marka $2 iyo bar wax ka yar ayuu jooga weliba. XRP asiguna waxaa la saadaalinayaa saan hore aan usoo sheegnay inuu gaari karo meel fiican. stable coin ayuu samaystay XRP sidoo kale marka dhaqaaq fiican iyo shaqo fiican waa wada XRP. sidoo kale XRP wuxuu ka mid yahay coinska laga leeyahay dalka Mareykanka ayuu ka mid yahay. marka XRP dhaqaaq fiican ayaa laga rajaynayaa inkastoo marka dhaqaaq sidaasi oo lacag waaliya looga sameeyay uusan ahayn uu gaari karo ilaa iyo $5 ilaa iyo $6 ilaa iyo $8 meelahaasi la saadaalinayo inuu gaari karo. haddii aad ku maalgashato marka $2 iyo bar wax ka yar ilaa iyo $2 haddii aad ku maalgashato oo marka $8 ama $6 ama $7 uu ku gaaro waa lacag fiican waaye iyaduna sidoo kale marka bilow ah. okay haddii aan ka socno XRP waxaa ku soo xiga coinka aan rabno inaan uga hadalno waa Doge asiguna ma dheera kaalinta 8aad ayuu ku jiraa. Doge waxaad u jeediin inuu marka marayo 0.24 ayuu marayo 5.46 ayuu ku jiraa minus 1 day-giisa. sidoo kalena Doge asiguna meel fiican ayuu gaaray bull rankigani ama laga soo bilaabo November 2024 ilaa iyo waagani. halkan waxaad u jeediin marka all time high-giisa bishii shanaad 6deeda 2021 inuu gaaray 0.5 ayaad u jeediin Doge. marka asiguna sidoo kale wuxuu ka mid yahay Doge marka 1 year-ka haddii aan dhahno marka sanadkii la soo dhaafay meelaha uu gaaray waxaa ka mid ah marka ilaa iyo waxaad u jeediin 0.46 ayuu gaaray 12 bisha 12 8deeda 2024 ayuu meeshaasi uu gaaray. marka Doge asiguna wuxuu ka mid yahay coinska la saadaalinayo inuu marka dhaqaaq fiican uu sameyn karo. okay waan ka socon doonaa coinkeena inoo xiga waa HBAR waaye asiguna sidoo kale HBAR marka haddii aan fiirino oo qaybta research-ga aan ku qorno HBAR ayaan leenahay. HBAR markaan dhaho kadib Hadara waaye. HBAR marka haddii aan fiirino waxay ku jirtaa rankiga 17aad ay ku jirtaa. sidoo kale qiimeedana waa 0.2313 waaye 5.17% ay ku jirtaa oo marka minus 1 day-ga. marka haddii aan fiirino 7 day-geeda iyaduna HBAR waxaan arki karnaa inay minus ku jirto weli. marka HBAR iyaduna waxay ka mid tahay coinska la saadaalinayo inuu marka asiguna dhaqaaq fiican uu sameyn karo marka xogo lacag laga sameyn karo ayaa marka halkani ay marka sheegayaan dadka khabiirada ku ah suuqani cryptocurrency-ga oo falanqeeya. marka waan ka socon doonaa marka HBAR asiguna sidoo kale waxaa inoo xiga coinka lagu magacaabo Zoo in badan ayaan kasoo hadalnay. waa coin aad iyo aad muxtaram ah oo marka la saadaalinayo meel fiican inuu gaari karo bull rankigani oo aan isla arki doono meelaha loo saadaalinayo. hadda qiimihiisa waa $3.16 ayuu maraya 8.41% ayuu ku jiraa oo minus 1 day-ga. sidoo kale market capkiisa waa 9.75 bilyan waaye. volumekiisana waa 1.35 bilyan waaye 24 hours-ka saad u jeediinba. Zoo wuxuu ka mid ahaa coinska aadka iyo aadka adkaysiga u sameeyay laga soo bilaabo November ilaa iyo waagani la joogo. xitaa marka ay Bitcoin hoos u soo dhacdo Zoo waxa uu ahaa coinka kaliya inta badan marka asigu faa'iido u sameynayay ama marka kor u socday ayuu ahaa, balse maalmahani hoos ayuu soo daatay. Zoo waa uu email gashan yahay anigu sidoo kale waxaana iga maal gashan yahay waliba lacagta ani lacag ka badan ayuu maalgashigayga ugu badan marka aan ku iibsaday Zoo.
welina rajo fiican ayaan ka leeyahay oo marka waan haystaa waxyaabahan marka ayaan idin saameynin oo marka maahan suuqaani traders kuma tid adigu investor haddii aad ugu jirto maahan inaad ka qalqasho waxaani aad ka welwesho maahan marka zoo waxaa la saadaalinayaa inuu gaari karo ilaa iyo $15 ilaa iyo $20 inuu gaari karo bull rankigaani ayaa la saadaalinayaa sidoo kale marka anigu waa uu email gashan yahay waana rajaynayaa inaan lacag aan ka sameeyo insha Allah taala ilaahay haddii uu ka dhigo marka zoo asiguna waad maalgashan kartaa oo haddii aad u baahan tahay suuqyada aad ka helaysana waa suuqyadaani ayaa ka mid ah oo aad u jeediin zoo okay haddii aan ka socno zoo marka coinkeena inoo xiga waa coinka lagu magacaabo Cardano iyaduna kaalinta 9aad ay ku jirtaa oo halkaani ayaad u jeediin in badan ayaan ka soo hadalnay Cardano hadda waxay maraysaa 0.71 ay maraysaa qofkii la socday Cardano xilligii aan ka soo hadlaynay waa dareemi kartiin halkaani haddii aan fiirino Cardano marka Cardano all haddii aan dhahno oo meelahan aan fiirino marka waxaad u jeediin 2.86 inay gaartay aad u jeediin marka bishii 9aad kowdeeda 2021 ayay ahayd balse maalmihii la soo dhaafay ama sanadkii la soo dhaafay haddii aan fiirino Cardano meelaha ay gaartay waxa kamid ah 1.23 ayaa kamid ah oo ay gaartay marka bishii 12aad 6deeda 2024 waa $1 iyo marka 23 senti haddana waxay joogtaa marka 0.71 ay joogtaa oo Cardano waad u jeediin marka okay marka 1 day aan ku soo laabano 7 day haddii aan imaano xitaa waxaad u jeediin inay minus ku jirto ayaad u jeediin Cardano marka iyaduna waxaa la saadaalinayaa inay marka ay gaari karto all time high-geeda ilaa iyo $3 ilaa iyo marka $4 meelahaasi $5 ay gaari karto ee la saadaalinaya burankigaani okay haddii aan ka socno marka coinkeena inoo xiga asiguna waa coinka lagu magacaabo ICB waa internet computer marka asiguna wuxuu ka mid yahay waa coinkani kaalinta 36aad ayuu ku jiraa hadda waxaad u jeediin 6.83 ayuu maraya haddii aan fiirino marka internet computer coin market capkiisa waa 3.28 bilyan waaye 24 volume kiisana waa 84.92 milyan waaye halkan haddii aan fiirino all time high-geeda haddii aan fiirino ICB internet computer halkan ayaan arki karnaa meelahaasi all time high-geeda halkan waxaad u jeediin inay tahay marka 428.48 waa bishii 5aad 10keeda 2021 waa 428 maantana waxay joogtaa $6.84 okay haddii aan dhahno sanadka all time aan 1 yearkeeda haddii aan fiirino 1 yearkeeda aan fiirin doona oo sanadkii la soo dhaafay meelaha ugu sare ay gaartay halkan haddii aan fiirino waxaad u jeediin inay gaartay saddexda bishii 26deeda 2024 $19 ayay gaartay markaas aad u jeediin halkan meelahan haddii aan fiirino marka October iyo November iyo meelahaasi marka haddii aan eegno marka oo meelahaasi waxaan arki karnaa barayskeeda marka bishii 11aad 4teeda 2024 $7 ay gaartay haddii aan socno $8 ayaan u jeednaa okay $14 waxaad u jeediin inay gaartay bishii 12aad 5teeda 2024 okay aan socono marka halkan ku soo laabo okay $14 ay gaartay marka bishii 12aad 4keeda 2024 haddana waxay joogtaa marka $6 iyo marka 85 ay joogtaa marka ka waran haddii all time high-geeda uu gaaro ama ay gaarto ba ka waran 4.28 xitaa haddii aysan gaarin all time high-geeda oo ay gaarto ilaa iyo $100 ilaa iyo $80 ilaa iyo $50 haddii ay ku gaarto ka waran adigoo $6 oo kaliya aad ku iibsatay marka waa fursad fiican waaye marka iduna sidoo kale okay waan ka socon doonaa marka coinkeena inoo xiga waa asiguna wuxuu ka mid yahay marka waa render asiguna meelahani ayuu ku jiraa oo waa midkaani waaye kaalinta wuxuu ku jiraa marka 45aad ayuu ku jiraa render waxaad u jeediin inuu marayo marka
4.23 7 ayuu ku jira ama 6.98 ayuu ku jira. market capkeedana waa 2.19 bilyan waaye. 24 volume hourska lacagta soo gashayna waa 9.8 milyan waaye. randar haddii aan fiirino 7 dayga waxay ku jirtaa weli iyaduna sidoo kale minus ay ku jirtaa weliba meelahani ay tahay meelaha ugu hooseeya oo ay gaartay ay tahay halkaani qaybtaani ugu hooseysa oo ah 3.52 ay gaartay bishii labaad labadeeda 2025 dhowr maalin ka hor waaye weliba marka waad u jeedin randar haddii aan fiirino all time high-geeda randar waxaan arki karnaa waxay gaartay $11.69 ay gaartay bishii saddexaad 20keeda 2024 haddana waxay joogtaa marka 4.25 ay maraysaa marka 1 yearka haddii aan fiirino meelaha ay gaartay marka 1 yearka halkan haddii aan fiirino waa halkan gey waa $13.14 ay gaartay bishii saddexaad 17keeda 2024 marka ka waran meelahaas iyo meel ka sareysa haddii ay ku gaarto marka randar iyaduna waxay ka mid tahay coinska marka la saadaalinayo inay gaari karto meel fiican. okay waan ka socon doonaa coinka inoo xiga waa count ayaa lagu magacaabaa count in badan ayaan ka soo hadalnay coinkaasi inkastoo xoogoo qaali uu yahay balse waxaan rabaa inaan idinla wadaago kaalinta wuxuu ku jiraa marka 72 count asiguna sidoo kale inkastoo qaali uu yahay aan ogahay aan dareemi karo balse haddii aan fiirino all time high-giisa coinkani lagu magacaabo count iyo meesha uu marayo maanta marka kaafi kala dheeri waaye saad u jeediin wuxuu marayaa ama uu gaaray bishii 15keeda 2021 $366.78 ayuu gaaray coinkani haddana wuxuu marayaa marka waa $86 ayuu marayaa. sidoo kale haddii aan dhahno 1 yearka oo keliya aan dhahno November ilaa iyo meelahaasi aan ka soo bilowno marka waxaan arkaynaa halkaani inuu marka uu gaaray $165 ayuu gaaray goorme bishii 12aad 7deeda 2024 $165 ayuu gaaray. ka waran marka haddii 86 ama 80 ama 70 aad ku iibsato oo uu ku gaaro marka xitaa qaybtaani uu ku gaaro 160 ka ama uu ku gaaro all time high-giisa oo ah marka 300 iyo marka $66 marka count really waa uu gaari doonaa meelahan iyo meel u dhow qiyaastayda marka coinkani qofkii awooda marka waa uu maalgashan karaa balse uma maleynayo inay dad badan ay maalgashi ay ku samaysan karaan maadaama uu yahay mid qaali ah. okay coinkana inoo xiga asiguna waa Jasmy waaye Jasmy asiguna marka waa midkani waaye oo kaalinta wuxuu ka jira 71 ayuu ku jira. Jasmy wuxuu marayaa waqti xaadirkani marka waa 0.02225 2.91 ayuu ku jira oo marka maynaysa. market capkiisana waa 1.9 bilyan waaye market cap oo marka macquula waaye. halkan volumekiisa 24 hourska waa 72.39 ayuu maraya. haddii aan fiirino marka Jasmy asiguna all time high-giisa oo meelahani ah fiiri all time high-giisa oo meelahani ah haddii aan fiirino marka waxaad u jeediin labadii bisha labaad 16keeda 2021 wuxuu gaaray $3.42 ayuu gaaray. okay haddii aan dhahno 1 yearka aan fiirino marka November ilaa iyo waagaani la joogo halkan haddii aan geyno marka waxaad u jeediin inuu gaaray 0.05 ayaad u jeediin oo ah 12 bishii 12aad 5teeda 2024 ayuu gaaray qiimahaas 0.05 haddana waa 0.02 ayuu maraya. marka Jasmy coinska la saadaalinayo burankigan inay dhaqaaq fiican ay saameyn karaan ayuu ka mid yahay oona ah coinska qof walba marka maalgashi uu ku samaysan karo suuqani bilow ku ah marka qofkii awooda marka coinkani ka faa'iideysto ayaan dhihi lahaa. okay coinka inoo xiga oo aan rabo inaan idinla wadaago waa coinka lagu magacaabo algo waa coin asiguna muxtarama waaye oo marka la saadaalinayo buurankigani inuu gaari karo meel fiican waaye weliba algo marka meelahani aan ka raadin karnaa Algorand waaye oo midkani waaye Algorand saad u jeediin qiimihiisu waa 0.2
2704 ayuu marayaa. haddii aan fiirino marka ugu horeysaba all time highgiisa waxaad ujeediin 3.56 ayuu gaaray. marka haddii aan fiirino 1 yearka oo keliya marka okay 1 year markaan dhahno kadib waxaad ujeediin halkaani waaye meesha u sareysa uu gaaray waa 0.51 ayuu gaaray oo ah bisha 12/7 2024 marka haddana wuxuu joogaa 0.5 iyo 0.2 farqiga u dhexeeya suuqaani waad dareemi kartaa haddii aad ku maalgashato $500 ama $1 ka waran marka uu ku gaaro ilaa iyo all time highgiisa $3 ama ilaa iyo $5 ilaa iyo $4 uu ku gaaro ilaa iyo $6 marka meelahaasi uu ku gaaro ka waran. asiguna Algorand wuxuu ka mid yahay coinska marka bull rankigani meel fiican loo saadaalinayo ayuu ka mid yahay. coinkeena xiga asiguna waa Gala waaye. Gala sirjiga aan ku qori doonaa mararka qaar coinka hortaada asigoo ka muuqda ayaa waxaa laga yaabaa inaad arki weyso Gala ayaan leenahay. okay waan ku dhufan doonaa Gala waxaad ujeediin 86 ayuu ku jira kaalintiisa xogo marka hoos ayuu jiray qiimihiisana waa marka 0.02 ayuu maraya hadda. marka ugu horeysa all time highgiisa haddii aan fiirino Gala waxaan arkaynaa ilaa iyo 0.65 ayuu gaaray bishii 11/29/2021 waa bull rankigii marka midkani ka horeeyay waaye. 1 year haddii aan dhahno marka 2024 aan fiirino halkan waxaad ujeediin bishii 3/10/2024 wuxuu gaaray 0.08 ayuu gaaray haddana 0.02 ayuu maraya. marka ka waran marka haddii uu ku gaaro ilaa iyo marka meelahaasi uu ku gaaro ama meel ka sareysaba uu gaaro oo all time highgiisa oo marka 0.66 ayaad ujeediin inuu meeshaasi u gaaro ama ka sareysa $1 $2 $3 uu ku gaaro waa marka kasii fiican waaye. sidoo kale market capkiisana weli wuxuu joogaa meel fiican ayuu joogaa oo 800 oo milyan oo keliya waaye market capkiisa. 24 hours volumekana waa 124.43 milyan oo lacag ayaa soo gashay lagu leeyahay. marketkiiska aad ka heleysana waa qeybahani ayaa ka mid ah marka. okay insha Allah taala waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan soo gaarnay. haddaba maahan videogani ama muuqaalkani maahan muuqaal la talin dhaqaale ama marka la talin maalgashi aad ku sameynayso maahayn. muuqaalkani waa sharing information aan isla wadaagaynay oo xog ayaanu kala qaadanaynay waan isku marka faa'iideynaynay. haddii aad sameynayso marka maalgashi fadlan ku sameyso researchkaaga do your own research cilmi baaristaada adiga ku gaar sameyso kadibna alle tala saaro kadibna suuqaasi sidaasi marka ku gal oo marka coinskaaga iibso. balse waxaan kugula talinayaa inaadan cabsada iska saar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro oo lacagtaadina ha gelinin dhammaan lacagta adigu aad haysato ha gelinin suuqaani. sidoo kale lacag marka dugsiga ama iskuulka ama jaamacadda waalidiintaada ay kugu dhiibeen na ha gelinin halkaani sababtoo suuqaani cid xukunta ma jirto qof marka oo saadaalin karo oo guarantee ku sheegi karo coinskani aan ka soo hadlaynay meelaha la saadaalinayo inay gaari karaan qof ku dhihi karo waa anaa hubo ma jiro marka midaasina ku xisaabtan lacag adigu aad u baahan tahay jaamacad lagaga rabo fiigeeda ah ama dugsi ah ama iskuul ah ama beelka guriga ah adigu mas'uulaad ka tahay lagu soo diro waxyaabahaasi oo dhan suuqaani mamnuuc ay ka yihiin ha soo gelinin fadlan. midaasina waan kula talinayaa. haddaba marka haddii halkan aad soo gaarteen waxaad tihiin dadkii marka sanadkani noqon lahaa taajiriinta Soomaalida ku soo beeri lahaa ama ugu yaraan naftooda marka horumarin lahaa inaad tiin aan rajaynaya dhamaanteena suuqaani inaan ka faa'iideysano oo fursad fiican siiyo ayaan insha Allah taala rajaynaynaa. maalgashiga aan ku sameysanay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo waxa aan rajaynayno wax ka fiican suuqaani inaan ka helno ayaan insha Allah taala rajaynaynaa dhamaanteenaba. fadlan haddii aad nagu subtahay channelka ku soo biiro subscribe ta inoo saar haddii horeyna la joogtay waad ku mahadsantihiin idinkuna like ta commentiga iyo share ta la wadaaga asxaabtiina channelka meel fiican inoo gaarsiiya. marka waxaan idin leeyahay dhamaantiinaba soo dhawaada. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.